wararka hadhiyaha ee magaalada Nairobi ku kooyahayaan waliba wariyahayana in lama ku mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo afduubdeen ciidamo ka tirsan hangnibad sugidda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Xildhibaanadan iyo waliba iyo markaasiyadii kashaal tirsaniyeen baarlamaanka Soomaaliya oo kashaal galayaan ee xildhibaan Xasan Cabdinuur yahay gale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, meeli xildhibaan kooshiinna u sieeya waa xukayaha guddiga difaaca golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada qabashada xildhibaanada ka dambeeyay waliba la sheegay arrin ka saabsan mooshin iyo ka abaabulayn magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo ka eedan dowladda iyo xukuumadda hadda jirta. Saasato xildhibaanada iyo weli arrintan ka duwanaa ilibka agdhow xildhibaanada oo qad ka taleefan kala duwan iyo waliba nin xaqiijin in markaasayti lambad yahay falkan in la xiriira obsigeliyow ka eedan mooshinkii oo abaabulayaan, walana iyo sheegana in la weydiiyo su'aalo ka saabsan mooshinkii abaabulahayaan iyo wala la xiriira. Haddaba Arlan Media waliba ayaa iska daytay in xildhibaanada toos aan la xiriirta wulise Mansuurta Galna, wulina waliba iyo Kraad Rogtay xogta ka saabsan in xildhibaan Kooshing iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur magaalada Nairobi la ka afduubday ciidama nabad sugid iska sheegan iyo afduubadan. Xogtan wala markaasiyadii ku korayo saasato arrimahan ka dambeeya ka saabsan xildhibaanada la afduubday mawlid jiray mooshin iyo abaabulayaan mayse la weydiiyey. Xogtaasi arrimo kale waliba una tixraaci doonaa ee arrimaha ka saabsan in xildhibaanadan la yiri ee xiriir gaar ayaan la soo biidan luwarsiyan lugaladdoon.